سلطان عبود عبد اسماعيل او دوان لغو على مسار مغالا دا بوساسي حرونتا قبل كبري ايا كولان اسحق ورئيسي اه وحا او مغالا دا سو كولا قاتقار كمي دا اسم دا بنتلا واركان وحا ينوها هي عبد الرساق عبد الله سلطان عبود عبد اسماعيل موسى ايا مناسبة دا او هيد ميد قدا شرف وحا او اسمي قار كمي دا اسم دا دقن كي بنتلان او سوغان مغالا دا بوساسو اسمادي كاقي بقشاي مناسبة دا قدا شرف تا ايا سلطان كوكسو دوويي قولاها اسمادا اي مدح دقميت كقود اي بنتلان ugu horeen munaasabada waxa ka hadlay beeldaaj ismaaciil beeldaaj yasiin maanta waxa ismada casumay suldaan abud abdi ismaaciil oo la doortay 31 bishii aan ku jirro hadda tumnaad 2019 ka magaalada boosaaso waxa weeye marka maanta ismada wuxuu ku casumay inay isbartaan oo magaranaysa anagana aan uga warbixino ismada isma waa maasantihiin yarista aad soo ajiibteen suldaanka iyo maaragtay inaad soo qadarisaa anaga laftarkayaga waad ku maasantihiin waxaan rabaa marka suldaanka cusub waa in ku soo biiray oo ismada ku soo biiray waxaan ismada ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan wuxuu talooyin uga baahdo ay maaragtay ku biiriyaan dhanka kale beeldaaj maxamed beeldaaj ismaaciil garaad cabdullaah cali ciid ugaas xasan ugaas khaliif iyo madax dhaqameed kale ayaa suldaanka ku soo dhaweeyay golaha ismada dhaqanka ee puntland iyagoona dhanka kale u duceeyay farxad baan noo tahayna maanta ka soo qayb galno xafladan qada sharafta oo noo sameeyay suldaan cabuud cabdi ismaaciil suldaan cabuud balbalaare suldaan soo dhowaa leenahay xilka lagu doortay ilaahay ku gartay ilaahay ku waasturo oo mid ma taqaana ummada soo dhaweey ilaaha ka dhigo wixii khair ku jirana ma taqaana ummada oo keen ilaaha ka dhigo kullay waxa weey mas'uuladu waa xil culus ilaahay waxa kaaga baryayna duco inta ka bacdi haddii waxa kulayna hawl badan baa ku taala soo dhaweey waan idin hambalyeerina waan idin soo dhaweeyna dadala waayel baad tiina wax la dhawaayelka suxun wax looguma sheego waxaan jirina looma sheego waxaan lagama qariyo dadaala waxaan ku dadaalayaa dulqaad waxaan leenahay waa ku faraxsanahay soo dhoweyow mabruuq baan leenahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawsha ku sahlo wixii talo iyo maaragtay dhaar diyaar ba u nahay aad baan ugu faraxsanahay suldaan aad baan ugana saacaday kugu mahadcelinaynaa waana kusoo dhaweynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa ilaahay xilkaas inuu kuu fududeeyo anaguna wixii amsilaan ama dhinac iyaga oo waan ku garab taagana waan kugu taageerinaa waxaan leenahay mar labaad soo dhowow suldaan allah kula garab galo insha allahu tacaala awoodda iyo kartida iyo aqoonta uu leeyahayna waan ku tabaynaa inuu wax badan kusoo kordhin doono golahan dhaqanka ilaahayna ha kula garab galo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu culayskan u fududeeyo hadduu ilaahay idmo aad baana u mahadsantihiin ajiibka noo soo ajiibteen ducadii intii aan oran lahaa waxa weeye simadii iyo dhammaan baa soo jeediyey aad baan kugu mahadcelinayaa dhammaantiin dadka soo qayb galay suldaan cabuud cabdi ismaaciil muuse oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda qada sharafta ayaa u mahadceliyey soo ajiibidda ismada ay soo ajiibeen iyo ka qaybgalkooda munaasabadda qada sharafta ayaa oo idin bogaadinayaa sida xafladda qiimaha iyo qaayaha laad uga soo qayb gashan iyo sida mugga leh haddee muhiimaddu waxa weeye in xilka lay magacaabo inaa si cadaalad ah oo siman aan dadka ugu shaqeeyo ugu adeego wixii aad ifarteen iyo tusaalooyinkii iyo talooyinkii fiicnaana aan ku dhaqmo aan wixii igu adkaadana aan idinkeedii kula soo noqdo wax alla iyo wixii marjicaan usoo noqonayana idinkaytiin dee kartideedan aan u malaynayo laygu tabaayo haddee ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ila galgalo cabdirasaaq cabdallah faamos raadiya telefishinka dowladda puntland magaalada boosaaso.